بيشي مركز سادينتي يجوديدي يدتي هالكا جوغي اوردن شركي آن ودا قلناي وحانو كو اي نلقاتين نباد ان ودا حدل لغو دم اي حاچة دا لغو ودا حدلو اي اي يغو سمبو يمينسان لي وليبا اي نوغو حوچي ينو الى هدين بيشي ناهبر چعلو تلدي وانو دين ديملي لكو سماها كتلن اي واناقا كتلن اي اومبانا دلك دانوا وحانو لاي دلكو وان نباد قليو لباتا مچرچو وحلا عيانا مچران وحانو لاي دلكو وان نباد قليو نبدا ساشا خيسا نبدا سالوسا انا مالي تيبان صونيس دورهان اوغاشا هو هالو هادان هاي غوغل كتوك دير هالو هو هيكس ونين مركوري اسمت لحالي بدن باترتي سالادين باكترتي وهو يا انوغو هادان هاي غوغل كتوك دير وهو يا انو دانو داي سويترتي لكن هو يا سيدي مجم يمي سانكل هادان مكو هوغا كاباني ادنوغو ريسي او تاكسي oo meeshii sagteena haba yaraatay ma jirin waxa weeyahay muddooyinka u dambeeyay waxa jirtay xaalad ka soo cusboonaatay deegaanka gacan libaax ee chief aaqil maxamed umar fadhiyare waxa uu kamid ahaa aaqiladii uqaashi u baxday deegaanka gacan libaax si ay uga dhaliyaan nabad soo dhawo aaqil maxaa la soo kulanteen soo dhig ugu bismillaahir rahmaanir rahiim waan salaamayaa dhammaan wariyasha kulanka naga duubaya ama jamhuuriyadda Soomaaliland oo wada salaamaya waxaan la kulanay anagu waxaan ahayn uqaal 20 aqil baan ahayn isxilqaantay u tagtay halkii hawluhu ka dhaceen waxaan la kulanay beelihii halka deganaa si mug iyo miisaan labayn soo dhaweeyeen oo ay noo qabileen waxaan la kulanay wanaag badan waxaan la kulanay soo dhaweyn wixii aan u tagnayna shir ballaaran ayaan ka galay shirka ballaaran waxaan u soconay wax gaar ma ahayn wax caam ah waxa ay ahayd nabadgelyo waxaan halka ugu tagnay Saladin 12 suldaan wada guda kamid yahay suldaankii gude uu kamid yahay beesha marka nabadii waa naga aqbaleen hadaan nahay waxaan meesha ku marnay beesha habar jacla oo soo caa ayaan nahayn beeshii markaas Saladintii iyo gudidii iyo dadkii halkaa joogay oo dhan shirkii aan wada galnay waxaanu ku ay nala qaateen nabad in wada hadal lagu dhameeyo xajada lagu wada hadlo ayay iyagu simug iyo miisaan leh waliba ay nagu xujeeyeen oo ilaahdeen beeshina habar jacalo taladii waanu diin dhimni taa ayaanu la kulanay anaguna waanu ka aqbalnay waana socdaa wada hadalkii meel wanaagsan oo marayaa dee waxaanu leenahay dadka shubaya waxaan jirin iyo beenta waxaanu maqaalana ugu ayna leeyahay uqaashi waa la soo iriyay oo been la shubay waxa la aragnay iyadoo leeyahay baabuur baa la dhacday warar noocaas oo ban ayaa jira waxaanu leeyahay inta nabada jacali wanaaga gala inta xumaanta jacalna wax leenahay ilaahay ha idin soo hadeeyo warmiiriyaha beenta iyo waxaan jirin laga shubayo waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland hal iska daayo ninka samaha ka talinaya wanaaga ka talinaya umbaana dalka danwa waxaanu leeyahay dalku waa nabadgelyo dhibaato ma jirto wax dhacayaana ma jiraan waxaanu leeyahay dalku waa nabadgelyo nabadaas ha shaqeysa nabadaas ha lagu soo caano maalinay tiibaan soconaysa caaqil xaaladu imika way akirneyd wax weeyaan xaaladu wax jirtay xilliyaa halkan imika ay taagantahay ay wax weeyaan ka wanaagsanayd idinka waxa laynu ku dhaliilaa deegaankiinu inaydan muxuu ahaayay xilligii loo baahnaa inaad gashaan wada hadalka iyo soo dhaweynta xukuumadda iyo mucaaradka inaydan gelin midin muuqata taas anagu door ahaan uqaasha waxa weeyaan xaaladu hadaan nahay gobolka Togdheer xaaladuhu waxay ka soconayaan marka hore asmada dhalxaadin badan baa jirtay Saladin baa ku jirtay waxa weeyaan anagu hadaan nahay gobolka Togdheer waxa weeyaan aanu daahno daahis way jirtay laakiin waxa weeyaan sidii mugamiye miisaanka lahayd aanu imika wax uga qabanay cidna uga horeysay oo u tagtay oo meeshii tagteena haba yaraatay ma jirin waxa weeyaan taa laftigeedu hadaan idinka warramo madaxweynuhu cid kastoo dhib geysata iyo cid kasta oo mucaarada iyo cid kasta muxaafada oo madaxweyni madaxweynuhuna dee wuxuu ka talinayaa nabad mana fadhido in colaad ka taliyo marka madaxweynuhu isaga laftigiisu wuu aqbalay in nabadgelyada laga shaqeeyo wuu aqbalay dhexdhexaadintan waa socotaa waxaana iminka nooga dhuudhuuban oo ku sii jira oo balansi kala qaateen golaha Saladinta ayay kala qaateen marka wuu soconayaa dhulkuna waa degan yahay
مدحوين الوقبلة حكومة دو دوار رماها وير نام كديار رماها لكن بحوي إذا ما دون ده هالكي يشوجون وبيشوجان قلدي بور تفرسنا هالكي دي بيشوجته لكن وحنا نقص لقرنا إنا أنا حبت مرلين إذا ما ده سلا قرنكا تي جو دولة دا أمرتها دولة دوم بانا يدا تاج عن تقويسها أيان لا عبد الله سي بي تي في مقالة برعو ما شاء الله سود هذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنا يو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور جايجا حفيز كايجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121